waa sanad guuradiistii talabaatanaad ee aasaaska ciidamada booliska ee Soomaaliland. Halkan waa gabiley waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradiistii talabaatanaad ee ciidamada booliska Soomaaliland. Waxaana munaasabad ballaadhan ee loo qabtay xuska sanad guurada ciidanka booliska ka soo qayb galay barsamiyaha gobolka Cali Cabse, taliyaha qaybta gobolka Gaashaan Sare, Maxamed Saleeman Xasan Gooni, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, taliyayaasha kala duwan ee magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Gabiile, Cuqaar Salaadiin iyo waxgarad tiro badan. Waxaana ciidamada booliska ee wadooyinka magaalada Gabiile iyo caasimadda gobolka ku soo bandhigeen dhowr tusku sanad guuradiistii talaadada ee aasaaska ciidamada booliska. Gurna waxa halkaasi ka hadlay salaadinta qaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay. Waa wax yar shan dilood kii soo dilaa dhacay. Afar waa la xukumay, nina garsoorka maxkamadda u yahay. Kufsiyada dhacay sanadkan saddex iyo soddon weeye, lix iyo labaatan waa la xukumay, afarna waa garsoorka, saddex kiisna baaris wada socoto. Tuugada culus waxaa dhacay 108 kiis, 108 waa la xukumay, 12 waa waxaa la qabtay, 106 ka mid ah ragga dadka tahriibiya magafaha loo yaqaano. Sanadkan 174 kiis oo isu maandooriyahaas ah, marka la isku daray khamri iyo xishad baa dhacay, 168 waa la xukumay. Intaan la hurto miyuu kuma seexanayaan, tuugii bay ilaalinayaan, kii sakhraankaa way dabagelayaan, kii dadka tahriibinayay, kii wax dilayay ayaa la soo qabanayaa. Runtii hawl weyn bay bulshada ay u hayaan booliisku. Haddii aanu nahay shacabka weynaha gobolkana, waan garab taagannahay. Waxaa nagu waajibaa inaanu idinla shaqayno, oo waxay dhiba iyo waxay bakhadaraaba iyo waxay gobolka dhibaya ama Soomaaliland dhibaya inaanu idinla ilaalino. Kamid aan aad iyo aad u taageersanahay in shacabka la mariyo kufsiga, khamrada, makafaha, dhammaantu waxaan aad iyo aad u ayidaynaa in sharciga la horgeeyo. Haddii sharciga la horgeeyo oo kuwa ka horreeyay sharci ay helaan oo la mariyo, soo jeeda ee aan meelaba u gamin, waa kuwa aanu u kaashano wixii annagu cuqaal ahaan na dhiba ee sharciga dhibayana. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwa aanu ku gamanaad tihiin, kuwa aanu ku seexanaad tihiin, waan idin hambalyeynayaa. Taliyaha qaybtana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, weli taliye xafiiska nagu soo booqda. Wanaag fulista iyo xumaan reebista, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taliyaha gobolka oo intuu yimid ciidamadoo dhammi anaga heegan bay noo yihiin. Waxaanu qabanay noo dhar hag iyo dumarkooda waa noo diyaar. Gabagabadiin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Rabsi Xamse Saar oo muus iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaan Sare Maxamed Saleeman Xasan Gooni iyo barsamiyaha gobolka Cali Cabse. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 82-aad ilaahay 82-ka sanno ay aad u shaqaynayseen qarankiina ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo. ilaahayna sanado badan oo kale amni iyo iimaanba waddanka inagoo ku joogna hayna gaadhsiiyo. Maanta waa 82-kii sanad guuradii 82-aad ee ciidanka aasaaska booliiska ay tahay. Dhammaan ciidanka booliiska xubnihiisa kala duwan, xaasaskiisa, caruurtiisa, hambalyaan leh hambalyo, gaar ahaan ciidanka booliiska ee maxamuda gobolka Gabiile, waalidiin hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo amni iyo iimaan wanaagsan inuu nagu gaarsiiyo ciidanka booliisku.